madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa safarkii 8-aad waxa uu ku aaday dalka sacuudi carabiya iyadoona la sheegay in madaxweynaha uu ka qaybgali doono kulan qaar ka mid ah madaxda dalalka ay ku yeelan doonaan dalka sacuudi carabiya madaxweynaha ayaa la sheegay in safarkiisa ay ku weheliyaan xubno ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyadoona la sheegay madaxweynaha in kulamo uu la yeelan doono ka soo qaybgalayaasha ka imaan doono qaar ka mid ah dalalka caalamka maalinimadii shalay ay ahayd markii dalka sacuudi carabiya uu gaaray madaxweynaha dalka maraykanka donald trump kaas oo kulan la yeeshay boqorka dalka sacuudi carabiya hayeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa lagu wadaa in isaga qudhiisa uu la kulmo madaxweynaha dalka maraykanka donald trump